Assalaamu calaykum. Waa idin salaamay saaxiibada khaaliga ah ku soo dhawaada YouTube janaalkeena. Fadlan saaxiib haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanayaa inaad janaalka noo subscribe garayso. Haddii aad horey noola jirtay waad ku mahadsan tahay. Fiidiyowga noo like garee si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo adigoo kale ah. Mahadsanid. Soo dhawaada daawadayaal. Fiidiyowgana maanta waxaa ku saabsan yahay sidee u noqon kartaa YouTuber. Dad fara badan ayaa waxay doonayaan inay noqdaan YouTuber ama waxay leeyihiin hibad u gaar ah, waxay doonayaan inay u soo gudbiyaan bulshada, balse waxaa ka hortaagan caqabado. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah sida inay yiraahdaan ma haysto laptop, sidoo kale ma haysto kaamirad, sidoo kale ma haysto mikrafoon nadiif ah. Marka taas iyo idil waa caqabad. Caqabadaasi ayaa dad fara badan ka dhaadhacsan, balse caqabadahaasi ma ahan kuwa jira. Aniga ayaa maanta ku leh si aad u noqoto YouTuber. Uma baahantid laptop, sidoo kale uma baahantid kaamirad, sidoo kale uma baahantid mikrafoon. Waxaad u baahan tahay keliya waa moobilkaaga weynka ama moobilkaaga gacanta. Sidoo kale moobilkaaga haddii maskaxdiisu tahay 32 GB ama ay tahay 64 ama ay tahay 128 waa okay. Moobilkaaga ayaa kugu filan, uma baahantid wax laptop ah. Aniga haddeer fiidiyowgan waxaan ku edit-gareynaya waa moobilkayga gacanta. Ma isticmaalin wax mikrafoon ah, sidoo kale ma isticmaalin wax laptop ah. Kaliya waxaan fiidiyowgan ku edit-gareeyay taleefankayga gacanta. Moobilkayga waa A12. Adiguna waan ogahay inaad wadato noocyadaas iyo noocyo kale oo ka sarreeya. Marka waad noqon kartaa YouTuber. Waxaad doontid waad soo gudbin kartaa oo aad hayso bulshada waad u soo gudbin kartaa. Ugu horreyn daawada horta marka aad doonayso inaad noqoto YouTuber waa inaad lahaataa hibad ama wax aad soo gudbin karto. Waa inaad lahaataa hal dhinac oo aad ku fiican tahay oo aad ka hadli karto. YouTuber fara badan ayaa jiro. Kuwa qaar waxay keenaan challenges ay ka hadlaan, kuwa qaarna waxay ka hadlaan taariikhaha dunida. Marka waxaa khasab ah markaad doonayso inaad noqoto YouTuber inaad haysato wax loo yaqaan niche ama sidoo kale wax aad mar waliba aad soo gelinayso bartaasi YouTube-ka. Waa inaad haysataa mowduuc ama ciwaan oo ku saabsan barnaamijkaaga oo mar walba lagu tashan karo. Waa inaad lahaataa hal shay oo joogteyn ah oo aad mar waliba soo geliso. Marmarka qaar waad soo gelin kartaa waxyaabo kale, balse waa inaad lahaataa hal shay lagu ogaan karo oo shaygaas marka loo baahdo adiga YouTube-kaaga laga soo raadsan karo. taas ayaa waxaa loo yaqaanaa niche ayaa la yiraahdaa. Niche waa waxa uu janaalkaaga ku saabsan yahay ama badanaa uu ka hadlo. Marka taas ayaan kula talin lahaa inaad ugu horreyn ka fikirto. Taas ayaa ka fikirid u baahan. Maxaa yeelay dad fara badan YouTube way bilaabaan, balse bil kadib way dhaafaan oo way ku wareeraan. Maxaa yeelay koodib wax uma diyaarsaneenin. Ugu horreyn diyaarso mowduucyada aad ka hadli karto aad ku wanaagsan tahay. Midda labaad, editing-ka wax ka faham. Editing-ka waxaa jira application mobilada lagu isticmaalo. Waxaa application-ka ugu fudud waa CapCut. CapCut wax ka baro inaad wax ka baratid isku day. Waxaad ka baran kartaa YouTube-ka sidee CapCut fiidiyo loo edit-gareyn karaa. Kaliya ayaad qoraysaa wuuna kuu soo baxi doonaa. Ama kale English ahaan ku qor how to editing video in CapCut application waa kuu soo baxi doonaa. Intaas kaliya ayaa kaa xigto. Maanta wax walba u baahan tahay YouTube iyo Google haddaad ka baarto waad helaysaa. YouTube waa bar macallin oo kale ah. waxaad doonta ayaad ka baari kartaa waadna ka helaysaa. Kaliya ku qor sidee fiidiyo loo edit-gareyn karaa CapCut adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta. Dhammaantood waa kuu soo baxi doonaa insha Allah. Midda saddexaad waxa ay tahay sidaad ogtahay fiidiyo waxaad ku duuban kartaa ama aad ku edit-gareysan kartaa moobilkaaga gacanta. Markaad moobilkaaga fiidiyo ku edit-gareysanayso waxaad u baahan tahay meel jawigeedu uu degan yahay, aysan buuq lahayn, codkaaga inaad ku duubato oo aad ku diyaarsato. codkaaga ku duubo meel jawigeedu aad u degan yahay, kadibna fiidiyoyaalkaaga soo degso, soo upload gareyso, kadibna codkaaga dusha ka saar. Intaas ayaad u baahan tahay. Codka iyo fiidiyowgan waxaad isku saari karto waa dhankaas iyo CapCut-ka. Markaad codkaaga diyaarsato waxaad la aadi doontaa fiidiyowga CapCut. Waxaa jira application codka lagu hagaajiyo kaasoo xoogaa meel buuq la haddaad ku duubto codkaaga xoogaa aad ku hagaajin karto. waa website aniga ayaa insha Allah ka soo hadli doona haddii aad rabto. waa kuu soo sheegi doonaa. waxaad igu soo qortaa qaybta commentiga. waan u baahanahay igu soo qor keliya. Midda afraad waxay tahay waxaad u baahan tahay fiidiyoyaal aad ku edit-gareysato ama fiidiyoyaal aad u isticmaasho YouTube-kaaga. run ahaantii kaamirad iskama duubaysid waad ogtahay oo waxaad rabtaa inaad isticmaasho fiidiyo kale. YouTube-ka laba ayaa loo qeybiyaa, mid faceless ah iyo mid face-ka toos u soo muuqanayo. marka YouTube-kan anaga aan ka hadlayno waa midka faceless-ka ah oo la isticmaalayo sawiraan kale ama la isticmaalayo fiidiyo dadka ay leeyihiin. balse taasi ayaa aad iyo aad u muhiimsanba ayaa loo baahan yahay inaad barato sida loo adeegsado. waxaa jiro application ama website
kaasoo laga helo fiidiyoyaal free ah fiidiyoyaalkaasoo nadiif ah oo aan lagu qabsanayn wax copyright ah sida fiidiyowda qaar waxay leeyihiin oo YouTube copyright wax loo yaqaan ay leeyihiin balse kuwa kale copyright ma lahan marka kuwaasi website-kaas asigan waan ka soo hadli doonaa insha Allah haddii aad rabto inaad noqoto YouTuber fadlan saaxib igu soo qor qaybta commentiga aniga ayaa kula soo wadaagi doona wax walba ka caawin doono insha Allah midda shanaad waxaad u baahan tahay wax loo yaqaan YouTube thumbnail waxaa loola jeedaa fiidiyowga markaad aragto inta aadan daarin oo aad ku dhufayn waxaa kor ka saaran sawir yar oo muujinaya ama ciwaan yar ayaa ku dul qoran oo fiidiyowgaas wax uu ku saabsan yahay ka hadlaya sidaan rajaynaya hadda fiidiyowgan dib ugu noqo intaadan ku dhufanin oo aad daarinna soo fiiri ciwaan ayaa dusha ka saaran sawir yar ayaa dul saaran kaas ayaa loo yaqaanaa thumbnail kulama uu thumbnailka qurux badnaado waa kulama uu fiidiyowgaaga aad u kala kacayo ama aad u qurux badnaanayo marka waxaa khasab ah inaad thumbnail samaysato thumbnailadan waxaa jiro waa hore ayaan soo hadlay laba fiidiyo asiga ku saabsan YouTube-kayga ayaad ka heli kartaa ugu dambeyn daawada waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad ila socotay haddii aad rabto inaad noqoto YouTuber kaliya igu soo qor qaybta commentiga insha Allah wax walba ku fududaanaya waa kula soo wadaagi doonaa maxaa yeelay aniguba maalin baan adiga oo kale ahaa oo aanan garanaynin wax yar oo ku saabsan YouTube balse maanta alxamdulillah wax badan ayaan ka bartay marka insha Allah adiguna waad baran kartaa waad noqon kartaa YouTuber qof wax soo gudbinaya waan ogahay inaad hayso waxaad soo gudbiso waxaasoo weliba aan waxyaaba anigu soo gudbi ka sareeya marka qof waliba wax buu leeyahay hibad iyo talent u gaar ah buu leeyahay hibadaada iyo talentigaaga waa loo baahan yahay fadlan la imaa barta YouTube-na ma ahan meel fudud waa meel lacag laga sameeyo dad fara badan ayaa ciyaalkooda ku biisha ayaa lacag ka sameeya marka waan ogahay inaad u baahan tahay lacagtaasi si aad u samayso YouTube waa meel ku fududeynaysa inaad hesho lacagtaasi haddii aad wax fiican soo gudbiso ama aad hesho friends aad u fara badan waad ka samayn kartaa wax waliba kaliya adiga ayay kugu xiran tahay waad ku mahadsan tahay daawad haddii aad intaa nala soo gaartay fiidiyowgan oo like garee sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay aadan janaalka weli subscribe garaynin waxaan kaa codsanayaa inaadan subscribe inaga xasdin oo aad inoo subscribe garayso mahadsanid